السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيار تهود نقل سعوتاي وحل السوق قاري حل قارنو هود يدين سو مرين جرني برنامج كان عرمها بلوشة حل قارو كلا برنامج كان عاوة يانو وحانو جعلنا يانو كو يغنى موضوع عنو سلانا هاي ومد الصماليات ويدن كلاقي بغادن ساما ويحيسين ساب موضوع عاصو سلكا كو هيا جريتان كو مد الصماليات مالك السوق دوني ذاك جوكتو سيدي قحية بربر كي ودا عيبا وحا صوب بذن يددك الصماليات يا قربها وصو قحية dabadeedna meel kasta loo soo qaxo waxa loogu yimaadaa dhaqamo kala duwan iyo afaf kala duwan dow barnaamijkan caawa waxaanu ku eegaynaa daayirta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta ee luqadda qalaad ku hadlaysa iyo muhiimadda ay leedahay afkeena hooyo in la hormariyo balse isla mar ahaantaas aan ummaddu hadaysan afkeedu uusan xoog iyo awood lahayn ama uusan ahayn af la qoro oo la akhriyo oo ummad walba ay ku faahanto luqadeeda isla mar ahaantaas maaragtay ummadda jiritaankeeda iyo jiilka soo socda isbeddel fara badan oo ku imaanaya waxaana arkaysaa maalmahan dambe daayir ay qurbaha ku dhalatay oo ayagu ubad dhalaya Allah u barakeeye ayagoon ayagu afkii garanayn bay ubad dhalayaan dabadeedna fursad iyo adiga iyo aniga hooyooyinkeen ay lahaayeen ama ay haysteen oo inay gudbiyaan ahayd afkii iyo dhaqankii hooyo halka ayuu ka baxayaa daba su'aashay isweydiinta la waxay tahay ayaa mas'uuliyaddan iska leh sidee da'yartan loo bari karaa afkooda hooyo waa maxay sida looga hortegi karo barnaamijkan intaan soo baareynay amase aanu daraasaadka soo sameynayna ayaan waxaan aragnay wadamo fara badan daraasaad laga sameeyey dadka afkooda hooyo ku hadla luqadaha kale iyo waxbarashada inteeda kale inay u sahlan tahay daba waxaad garan kartaa muhiimadda arrintaas oo ay leedahay dhanka kalena mararka qaarkood barnaamijyada aan wadno waxa dhacda inay daayir halkan lasoo fariisiyo af qalaad ku hadlaysa gaar ahaan afka ingiriisiga dabadeedna dadka taleefanka soo dira yidhaahdaan barnaamijku waa fiican yahay mawduuca laga hadlayo aad buu wanaagsan yahay wiilka ama inanta laakiin meesha fadhida maxay afka qalaad ugu hadlaysaa soomaali ugu hadli weyday xaqiiqadu waxay tahay da'yar aad u fara badan oo soomaali ku hadlin inay jirto markastoo la yidhaahdo soomaali kuma hadlaysaan ama dadkii ma soo maxayto wax lama qaybsan kartaan aqoontoodii iyo fikraddoodii inaysan gudbinin islamar ahaantaana ayaga laftigooda aan ta'siir lagu samaynin ay dadkoodii maaragtay iyo dhaqankoodii ay ku bartaan dabadeedna ay noqdaan waasay hadalka u dhigeene isolation ay dareemaan amase geri go'an oo dadkii kamida ka duwan ay noqdaan sidaa awgeedna aan laga faa'iidaysanin ayaguna aysan faa'iidaysanin daba su'aasha isweydiinta leh waxay tahay caawa yaa mas-uuliyadda iskala qaadaya waalidiinta soomaalida qurbaha jooga oo ayaguba naftooda la hardamaya inay caruurtoodii af soomaali baraan oo sidaa adigu aad ugu hadlaysid caawa oo kale ugu hadlaan suurtagal ma tahay haddaysan suurtagal ahayn waa maxay caqabadaha haysa da'yar soomaaliyeed oo af soomaali baa laydin barayaa yiri oo ayagii diidayna waanu aragnay doonaya yiri maaragtay dooni mayna inaan barano ayagoo ka qajilaya ama ka xishoonaya dhaqankoodii iyo afkoodii inay baranayaan mararka qaarkoodna markay damcaan inay isku dayaan inta yare af soomaaliga ay yaqaanaan qof weyn baa ku yidhahda af soomaali ma taqaanida af soomaali soo baro dabadeedna korontada laga baktiyaayo halkaas ayay waxay kalsooni lahaayeen ay ku baabaadaa dib dambena inaysan u engage garaynin amase aysan isku dayin inay af soomaaliga ku hadlaan baa dhacda inkastoo in fara badan ay ku hadasho marka aad ku tiraahdid ilmo yar af soomaali ma taqaana abti ama adeer umaya ku yidhaahdo aad tiraahdid nacas baa tahay ama afkaaga baro amase aad ka dhaqaajiso tiraahdid hebel baa yaqaano aad isku barbar dhigtid dhaawac fara badan ama dhaawac intee leeg ayay gaarsiin kartaa ilmaha daba mawduucaas ayaanu ka hadli doonaa waxaana insha allahu tacaala jecelahay qiimaha dambe barnaamijka inaanu ku fiirino ayaga laftigooda in fursad la siiyo warbaahinta soomaaliyeed gaar ahaan qaybahan maqalka iyo muuqaalka ay fursad siiyaan ay fikradahooda kusoo bandhigaan caqabadahaysa kusoo bandhigaan ay ku hadlaan kuna wacyigeliyaan naftooda iyo dadka kale si isfahanlaan u timaado laakiin haddii la aamusiyo oo qolyo kalan soomaalihay la saaxiibaan ayada laftigeeda ayaa waxay lahaan kartaa dhibaatooyin kale oo hor loo cusub keeni karta daba arrimahaasaan jecelayna nagala qayb qaataan kama hadlayna muhiimadda uu afka soomaaliga uu leeyahay i think waxaan jeclayna kulliyan ka wada dharagsannahay qof walba luuqadiisa inuu maaragtay ku faraxsan yahay afkeena hooyo insha allahu tacaala uu muhiimadda u leeyahay dhaqankiibu wataa cibaadadiibu wataa soomaalinimadiibu wataa waa jinsiga qaybihiisa jinsiyadaha waxyaalaha ugu waaweyn oo saldhiga u ayay luuqaddu ka mid tahay marka insha allahu tacaala kama hadlayna muhiimadda luuqaddu ay leedahay waxaan ka hadlaynaa da'yartan seewa loo baraa kuwa aan aqoonin oon garanayninna sidee bay u dhici kartaa in ay ka mid noqdaan mujtamacii oo ay dib ugu soo noqdaan dad badan oo ka mid oo aqoon leh oo wanaagsan oo nadiifa maadaama ay leeyihiin si maaragtay insha allahu tacaala ayagana looga faa'iidaysto
ayagoona u faa'iidaystaan. inta barnaamijkan uu socdo twitterka iyo emailka ay dhar xafiila tv universal iyo twitterka nagala xiriiri kartaan insha allahu tacaala. sida kalena waxaad nagala xiriiri kartaan haddii ilaahayada khadka taleefanka iyo weliba bagka facebook ee barnaamijka arrimaha bulshada. waxaan jeclaa inaan taleefanada marka hore idiin furo, fursad idin siiyo insha allahu tacaala, laakiin fadlan tv-ga iska bakhti aanu ismaqalno mawduucan ka bixinno. qofka u horeeya soo dhaweynaya, asalaamu calaykum. hallo. hallo. aan kusoo dhaweynaya walaal, magaca? Umu Cabdulaahi. Umu, xageed joogtaa walaal? London. barnaamijka nala socotaan jeclaa. aad iyo aad. maxaa kaaga baxay intaan idhi? wallaahi waxaa iga baxay ilmaha aan maxaa dhihi soomaaliga aqoonin, maxaan koos garaynaya inaad tiri baan umalaynayaa. ha. ana waxaan umalaynayaa waxaa ka mas-uula waalidiinta. maxaa yeelay maxaa dhihi waalidiinta kulama hadlaan af soomaali, iyagoo aad umalaysid inay maaragtay iisha ay ka faanayaan luuqadoodii hooyo. marka aan joogno waad aragtay wasaaradda waxbarashada yaan dhexdeeda waxay u samaysay over ah in ilmaha iskuulaadka kee loogu dhigo luuqadda soomaaliga. waa gartay waxa luuqadda ka faanaya ma ubadka mise waa waalidka? dabcan dee waalidkii hadday markii hore ku tarabiyeyn lahaayeen, waalidka hadday ilmaha ku tarabiyeyn lahaayeen dabca maxaa layidhaahdaa kama faani lahayn bay ila tahay. laakiin haddii waalidkii laftirkiisa markii hore uu iska ignore gareeyo in cunug iyo af soomaali uusan kula hadlin guriga, dhibaatadaasay keenaysa. because ummadda ummad anaga keliya ma nahin waddankan dadka usoo qaxay, dad badan baa waddankan usoo qaxay, ilmahoodana still waxay yaqaanaan luuqadoodii. maxaa marka goos garaynaya? waxaa goos garaynaya because waalidkii baa soomaali kula hadlaynin. marka waxaan leedahay maadaama gurigii soomaali aan loogaga hadlaynin, waalidkii ilmihii aysan xiriir af soomaaliya lahayn ee waxa lagu wada hadlaa ay tahay ingiriis ama carabi ama judge ama luuqadaha kale oo soomaalidu ay wadamada usoo qaxeena, taa ayaa sababa ayaa leedahay. bay-addu qeyb intee la-eg bay ka ciyaari kartaa baad is leedahay Umu Cabdulaahi? bay-adda lagu nool yahay baa. ha, bay-adda ku nool lahaa. bay-addana maxaa layidhahdaa miisaan weyn bay ka qaadan karaysaa. la-aana bay-addii waxa weeyaan dadkii luuqada aanan garanayn bay ku wada hadlayaan. luuqadaas waddanka hadda masalan waddankan ingiriiskan ku noolnahay, bay-addii o dhan waxay ku wada hadlayaan luuqada ingiliishka. laakiin markii guriga la yimaado waa in ilmihii iyo waalidka ay ku wada hadlaan, ay isku fahmaan afka soomaaliga. marka waalidiin badan oo aniga aan arkay waxaan arkay iyagoo aan doonayn inay ilmahoodii kula hadlaan, qaarkood luuqadii soomaaligaas ee ingiriiska si fiican uma yaqaanaan. waxaad nasiib daradan haysataa waxay tahay ilmo yar oo primary school dhiganaya ayaa waxay tegayaan iskuulkii waalidkii maya iyo ilmihii isma af garanayaan, markaasaa macalinkii u kala turjumaya. soo nasiib darra ma aana haysato. waa gartay. marka haddaan arrintaa primary schoolkii gaar aanu la yara joogno, markii ilmaha yarkaa la geeyo nerseriga waxaa la yidhahdo marka ugu horeysa lagu bilaabo saddex sano afar sano iyagoo jira, waxayna ku xiran tahay dabcan xilligay dhasheen, qaar iskuulo eerli qabtaan inay jiraan baa dhici karta. afar sano markay gaaraan oo la geeyo primary nerseriga la geeyo, ilmahaasu gurigii wax badan oo af soomaaliga kama baranin, wuxuu yaqaanaa waa yar yihiin. saddex saacadood afar saacadoodba wuxuu joogaa iskuulkaas, maalin walba waa lagu celiyaa, buwaag baa lasoo siiyaa, ta'siir fara badan buu iskuulku ku yeelanayaa inta ay hooyada guriga joogta ku yeelanaysa, gaar ahaan hadday caruur kaloo fara badan haysato. intay hadba mid la cararayso ama mid la ordayso, maalintii waa dhammaatay. intaadan ka roginin rarkii maanta lasoo saaray, maxaad ka oranaysaa arrinta? ana waxaan ka oranayaa aniga laftirkayga hooyo soomaaliyeed baan ahay, keligeed ilmaha waddankan ku korsatay soo wax garata maaha. ilmaha markii subaxa hore markii intay guriga joogaan af soomaali baan aniga ku tariirin garaynayaa. mar alaal markay iskuulka tagaan ay kasoo noqdaanna waxaan ka gadinayaa afkii ingiriiska. waxaan leeyahay guriga albaabka lagalama soo galayo adoo if ingiriis ku hadlay, gurigan inside markaa gudihiisa aad soo gashid waa inaan ku wada hadalnaa af soomaali. marka ilmihii waxay noqonaa ilmo soomaali. aniga hadda waddankaana ilmahayga ku dhasheen, ha ahaatee ma umalayn maysid, waxaa umalaynaysaa inay ka yimaadeen soomaaliya, weligood alloodna soomaaliya ma arag. waa gartay. mabruug baan ku leeyahay. waxaan jeclaa inaan su-aashan kugu soo gabagabaasinan in badan wakhti ku siiyey. mararka qaarkood waxaa dhacda waalidiintu caruurta ay leeyihiin af soomaali bay yaqaanaan inay tahay inta amarkaayo almoodi guri kumaan doosa qabo. aniga gcc ba waxay ku samaysay, aniga gabadheedu rada gcc ba waxay ku samaysaa. adig kuuma dalniye Umu Cabdulaahi, adig kuuma dalniye, si guud baan u hadlayaa. waxyaalaha amarka seexo, qabo, samee, yeel, akhri, seexo, bax, soco, waxyaalaha noocaasa
oo hadalla maaragtay badankoodu wada amara laakiin aysan lahayn ilmuhu ay yihiin ilmuhu erayay fahmayaan laakiin laga yaaba inaysan haddii rabaan si fiican u shuucin laakiin fariintii way gaadhay marka ma la oran karaa waxa la gaarsiiyey laftigoodu wax aada u fara badan maaha waa wax yar laakiin wax la'aan bay dhaamaan wax aad iyo aad aad iyo aad may waxyaa siyaabo badan baan u dadaali karaynaa siyaabo badan baan u dadaali karaynaa bugaagta waxaan usoo qaadi karnaa af soomaaliga iyo ingiriishka isku ku qoran yihiin websaydyada mararka qaarkood aan maaragtay marka xiliyada fasaxyada lagu jiro kaleeto websaydyada la gelin karaa waxaa la dhihi karaa waxaan ii akhri waxaan ii samee waxay siyaabo badan baan ku caawin karnaa ani kolley sidaasaan u malaynaya ama cabdulaahi london thank you ba kayb qaadashada barnaamijka waa kaaga mahadcelinaya taayara af soomaaliga g c s d ku samaynaysana mabruuq baanu leenahay waa hagaag khad kaleo ku xiga asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah waa kusoo dhaweynaa walaal magaca maryan walaal cabdixafno ka salaama xadiya kaa qaaday walaal xaggee joogtaa london walaal waad maqlaysa ma cabdulaahi sheekadeeda aad iyo aad aad iyo aad adigu hooyaa taan jecela anigu hooyo waan ahay yaraan waddankan oo kusoo galay alxamdulilah laakiin wallaahi was very tough in caruurta inaan waalidkana eedeyno caruurtana eedeyno asina inuu waqtigii badan buu ina ka maqan yahay iskuulka jiraa haddii aynu ku hayno marku guriga soo galo afsoomaali uga hadlo anugu waan dhaa hooyo afsoomaali ku hadlo intaa waan ku dilaa ingiriiskeena guriga waan ka joojiyay gurigeena ingiriiska ugu hadlo laakiin still waxay u baahan yihiin shaqo badan marka waalidka waxaan kula talinaa marka hore in ay ilmaha hooyadu joojiso toda tilba ina ilmaheeda ingiriis ku laabas anugu kuma fahmaya baan dhahaa waa gartay marka lagu yiraahdo af soomaaliga ula hadalo sidaasaad sheegaysid la yiraahdo anugu ku af garan maayo af soomaali ku hadal ma laga yaabaa xiriirkiinii ama wadahadalkiinii ama communicationkiinii inuu yaraado maadaama waxaysan garanayn la yiri samee mithaal haddaan ku siiyo adugu inan soomaaliyeed baa tahay waxaan kuu dhiibay buug af soomaali ku qoran ama ingiriis labadaa luuqadood waa taqaanaa marka lagu yirahdo akhri si degan si fudud bay kugu sahlan tahay haddaan af jarmal kuu dhiibo ku yidhaahdo akhri conferenceiguna uu kaa lumayaa wixiina engage kuma samayn kartid amase ma xiiseynaysa inaad akhrido maxaa yeele luuqad qalaad weeyaan marka taas laftigeedu ma keeni kartaa dhaawac inay intii yaraydoo la wada hadlayayba ilmuhu ay ka tagaan dabadeedna taleefanadooda ku mashquulaan oo 24/7 bahal yaro saas lagu hayo ay ku jiraan aad iyaad way dhici karaysaa laakiin totally anugu waxaan ku dhahaa martaada inaan markaan kula hadlayo inaan soomaali ay kula hadal hooyo marka way kula hadlaanba inta badan marka waxaan kus u sameeyaayo kale inaan baro akhriska bisaaniga waa lay baray akhriska soomaaliga akhriska inaan baro af soomaaliga sida loo akhriyo hadda waan soo qaaday bugaagta af soomaaliga oo soomaaliyanka layga keenay udhaha akhriya af soomaaliga sidaasaa wax in badan ay caawisay marka waalidku waa inay marka hore aynu ilmaha barno sida horta akhriska af soomaaliga maryan aad baan kugu mahadcelinay qayb qaadashada thank you amaadsanta waa hagaag khayd kaleo ku xiga hallo hallo waa kusoo dhaweynaa walaal magaca assalaamu calaykum waa kusaaba magaceed waa maxamed calaykum salaam maxamed soo dhawo runtii problemku caruurtana ma aha waxa u badan waa waalidka waa garta waalidkuna ma aha aabaha oo iyo hooyada keliya ma aha waa qof kastoo soomaaliyeed inuu kaco way tahay ciyaalka waxaa loo baahan yahay waqtiga ay fasaxa leeyihiin in loo sameeyo barnaamij loo sameeyo oo ayagiina ay isku galayaan isku dhexgalayaan eeriyo eeriyo isla markaasna qof soomaalida si fiican u yaqaano uu la socdo uu u sheekay caruurtu way fahmayaan af soomaalida gurigooda markay kasoo baxaan iskuul ka yimaadaan ama ay guriga ku noqdaan markaad la hadasho waa ku fahmayaan laakiin cilinkii waxay u baahan yihiin practice ay u baahan yihiin practice maxay ku helayaan waxay ku heli karaan in loo sameeyo dad volunteera eriyo eriya loogu sameeyo loona dhigo oo lagu baro iskuulada waa laga helaa hal qol oo loogu dhigo iskuul walba waa laga helaa haddii laga codsado okay maxamed pointiga haddaanu yaro dul istaagno waa usoo noqon doona arrinta in voluntary lagu baro iyo iyo xaaladaas laakiin arrinta muhiimka ka dhawaajisay waxaa kamid arrimaha ka dhawaajisay mid kamid a waxay ahayd in
aan la helo maqsin lagu baro caruurta dadweynaha af Soomaaliga lagu baro. Haddii caruurtii laftigoodu ay ku adag tahay amase aysan doonaynin inay luqadii bartaan oo aysan u arkaynin noloshooda qayb ka mid ah, noloshooda inaysan haba yaraatee wax saameyn ku lahayn maalintii, iskuul bay tagaan af Ingiriis bay ku hadlaan, saaxiibadooda la hadlaan ama Soomaali hadana mid kale Ingiriis bay ku hadlaan, ma arki karaan baahi u muuqata oo luqadii ay ugu baahan yihiin. Haddii ay baahidii arkaan oo isdhahan ayada inaad la hadashaa u baahan tahay dadkaagii iyo dhaqankaagii inaad barataan u baahan tahay, caqabado waaweyn baa hor taagan oo qofkii oo weyn markuu yidhaahdo af Soomaali baan dib u baranayaa, waxa weeye mujtamaceennu dad aad u soo dhoweynaya ma ahan. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qofkiiba inuu wixii ka caajiso aysan u fududayn ama duruuftii waqtigu aysan u masaabixnin. Sidee kor loogu soo qaadi karaa muraalka inay iyagu yidhaahdaan luuqadaydii weeye, identitygeygii weeye, amase aqoonsigeygii, waa baasaboorkaygii, afkaygii baan baranaya? Mr. Maxamed, aa ku maqlaa, camii soo dhowo. Waa kula socdaa walaalkay. Hay, adres gale haddaba. Waxay u baahan yihiin ma aha muxuu ahaa wauna waa yuma. Annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan aragno waxyaro si ka yihiin oo maskaxdii isku buuqsannahay, sacabtan ka daba tugnaa, waxaan yidhaa waa waala yahay, waa waala yahay, waan sii waalaa. Marka ma aha in la sii waalo caruurta si tartiiba oo degan, haddii inta loola fariisto oo ama hooyadii la socoto ama aabihii la socdo oo laysu keeno oo la daamsiyo si tartiiba loo keeno, oo maqil xataa mararka qaar maaragtay xaflad ahaan wax loo soo gaday, wax yar loo soo gado inta ay yar ana maka hadlayo, marka ay gaaraan muxuu ahaa ay maaratay ee jirsiisa ku dhawaadan yasi kama hadlayo, inta ka hoosoosa ayay u baahan yihiin in laga soo caruurta inta meel la isugu keeno, xataa waalidku inta eriyada degan inta laba shilin inta isku dagaan oo ay u sameeyaan wax yar oo ay yidhaahaan haddii loo sheekeeyo laga dhaadhacsiiyo caruurtu wax ma diidana. Waxay u baahan yihiin hadal degan, la fahamsii sababta ay u fiican tahay inay af Soomaaliga ku hadlaan. Waxay u baahan yihiin wax fahamsii, way la fahmayaan, laakiin waa in ay u kaxaan dad ay u kacaan oo xaafad walba looga kaco oo kambinkaas la qaado oo caruurta xataa laysu kiro Soomaali iyadoo ah. Mr. Maxamed, aad baan kuguma waad mahadsantahay walaal. Mr. Maxamed, thank you. Wa hagaag qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, soo dhowo magaca. Magaca? Magacay Safiya. Safiya, kor yar hadalo, soo dhowo. May Safiya, adaan kula hadlaya TV-ga ha dhageystan, fadlan telefoonka igala soco. Soo dhowo. Maxaa kaaga baxay barnaamijka Safiya, mala socotay? Wallaahi yacni waxa iga baxay wallaahi, horta qof kastaba maaragtay in macnaha qof kastaba in lays eediyo maahan, in waalidkuna la eediyo maahan, waalidku way iska dhiban yihiin. Soomaalidu boqolkii boqol ma garanayso af Soomaa, af Ingiriiskii ma garanayaan, ciyaalka guriga markay imaadaan way kula hadlaan. Safiya, si fiican ku maqla, fadlan telefoonka igala soco. Wada ciyaalka waad aragtay masaajidadeeda la geynayo oo salaad iyo quraankii la baraya, ayayna quraankiiba si fiican u Safiya, marka waxaa wanaagsan inaan horta ala barina luuqadeennana, dee waan haddaan u kacno soo ceshan karnaa nafs. Hagaag Safiya, waxaa moodaa in ay aanu si wacan isku maqli weynay, anigu si fiican baan kugu maqlay kolay, laakiin TV-ga naaqusi baad qof kale la hadlaysay. Haddaad soo celin kartay waa hagaag, haddii kalena waa kaaga mahadcelina qayb qaadashadaada. Waa hagaag, da'yartaan inaan la aamusinin oo aan dibnaha la qaban oo la oran haddiina af Soomaali ku hadlinin, cid idin dhageysan mayno fikraddiina iyo ra'yigiina iyo aqoontiina ma soo gudbinaysaan. Qaarkood dhakhaatiiraa ku jira, laakiin af Soomaaliga aan garanayno siyaabo kale looga faa'idaysan lahaa. Ka warama haddii TV program la siiyo, iyagoo ay markaa fikradahooda iyo ra'yigooda iyo caqabadaha haysta kusoo gudbiyaan, iyo nidaamyo iyagu ay markaas joonayaan inay maaragtay arrintii ku xaliyaan, si jiilka kaloo soo socda atleast loo badbaadiyo. Doodda taa kasta horjeeda waxay tahay, maya qofku waa inuu af Soomaali ku hadlaa maadaama uu Soomaali yahay, dhaqankeeni iyo afkeeni baa lumaya.
labadooda see la isugu heli karaa. Su-aasha taas weye muhiimadda leh insha allahu tacaala aanu eegeyna dib waxaanu fursada siinayaa madaxweynaha daawanaya. Ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca? Marian, ku nool London. Waa ku soo dhoweynaya walaal. Maxaa layiraahdaa horta marka hore caruurta waa dhiban yihiin. Maxay ku dhiban yihiin walaal? Waxay ku dhiban yihiin maxaa layiraahda saacado badan ay iskuulka jiraan. Tuushina la geynayaa, dugsi qur-aana la geynayaa, iyadoo intaas ku jiro haddana waxaa la rabaa si tartiiba oo naxariis ku jirto in loo dareensiiyo maxaa la yiraahdaa in luqadoodana muhiimtaha inay bartaan. Laakiin Maryan, in la dareensiiyo iyo in la helo nidaam diyaarsan oo wax lagu baro laba wax kala duwan, ilmuhu wogiya luqadiisa inuu ku hadlayo inuu ku hadasho inay muhiim tahay way dareensan yihiin. Sidee loo bari karaa wey su-aashu meesha taalla? Okay, inta laga helayo maxaa horta muhiim waaye in la helo meel lagu baro, in la helo waa muhiim. Waa gartay. Okay, iyadoo tahay muhiim in la helo, inta laga helayo wax lagu sii gaari karaa loo baahanya soo maa. Haddaan meel kale kaa tuso Maryan, adoo ku mahadsan ka qayb qaadashadaada, communityda farahii ka batay oo ciidaa ka batay, ugu yaraan inay yiraahdaan maalinta sabtida ama axadda ama galbihii waxaanu siinaynaa arday walba oo Soomaaliya noo yimaada albaabadan u furanaa meeshay 2 o'clock duurkii ka xiraan in badan oo ka mid ah, dabadeedna caruurta Soomaalida halkaa lagu baraa af Soomaaliga. Horta maxaa la yiraahdaa muhiim waaye, taas aada u muhiim tahay, laakiin waxa waaye hadda kasoo qaato shinada oo kale, haddii saacado loo sameeyo maaragtay oo Soomaaliga lagu baraayo kale xataa muhiim waaye. Laakiin meeshii lagu baraayo xitaa waxaan arkay markii laysku yimaado goobaha ilmaha wax lagu baro, loo geeyo waxbarashada, meeshii waa buuq. Horta ilmihii free iyagoo lagaa dhigo la wada buuqaayo, hooyooyinkii oo labalaba iskugu jeedo la wada buuqaayo, horta meesha wax hagaagsan ma yaalaan. Laakiin waxaan aniga muhiim ila ah oo yacni barnaamijka ugu qayb qaadanaya oo u soo wactama waxay tahay hooyada markay aroorti soo kacdo, hooyada inay ilmaheedii ku tiraahdo hooyo subax wanaagsan, in maaragtay kelmaduu fahmi waaye Soomaali ay ku tiraahdo, indhaha markuu taagtaago cunuga aragto ay ku tiraahdo hooyo, luqadii uu kasay maaragtay ku tiraahdo hooyo, saasi saasa ula jeedaa marka la soco. Hadda kadib maxaa la yidhaahdaa arrinka saas waaye. Okay, cunugii markaa 2-3 mar aa ugu celiso wuu fahmayaa si tartiib oo naxariisi ku jirto, laakiin haddii aad dagaal wax ugu sheegto cunugu wuu ka didayaa. Hagaag aad baa umaadsan tahay Maryan. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo marka loo eego ciyaalka in la yartaaye Chinese-ka, qaar ka mid oo xaafadahan deganahay iskuullo ku barta subaxii 7 feet-kii bay gurigooda kasoo tagaan, 7 feet-kiina way ku noqdaan. Intaa waxay baranayaan, waxay wataan 2 shandadood bay wataan, mid cuntadii baa ugu jirta oo maalintii oo dhan wuxuu cuni lahaa, banaanka waxba kama iibsadaan. Qeybta kalena waxa weeyaan waxaa ugu jirta buwaagtiisii hawshoodii. Qaarkood waxaa arkaysaa boorso 3 ama shando 3 wata oo kubada iyo waxaas ay ugu jiraan ay ku ciyaaraan. Ciyaalkaasu maalintii oo dhan way socdaan, TV ma arkaan, umad kale ma arkaan. Galabtii markay kasoo baxaan iskuulladooda, inta badan kuwa private dhigtay ay u badan yihiin, markay kasoo baxaan iskuullo kale oo indha yartaas oo ay dhigtay tagaan, oo maadooyinkana lagu baro, luuqadoodiina lagu baro. Overloaded waxay raaddu Maryan ku tilmaantay oo ah inay hawshu ka badan tahay oo daalan yihiin, oo maatiskii ingiliishkii maalintiina ay baranayeen, iskuulkii markay kaimaadeen malcaamada lageeya ay daalayaan. Ma laga yaabaa maskixiyan marka horeba haddii annagu sidaan u abroach garaynayno ay ka duwanaan lahayd sida annagu haddaan xaaladu u dhaqanno, ilmihii waa daalan yahay la yidhaahdo, inay ayagu laftigooda la qabsanayaan taas meesha ilmaha indha yartaa oo caruurta ugu sarreysa waxbarashada waddan kasta oo ay caalamka ka joogaan aan bedelno mindset-ka ama sidaan u fakarayno oo ah ilmuhu waa daalayaan. Waxaan fahmi karaa dabcan abaanahay inay u baahan yihiin bararaf yara, laakiin wax badan inay qaban karaan ayaa haddana meesha ka muuqata. Marka aad baa u mahadsan tahay, kudayasho ayaa halkaa ka muuqataan muddo ilmaha indha yartaha iyo siday u dadaalaan. Dabcan way naga caruur yar yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, kuwaasuna fact fara badan bay ka ciyaarayaan xaqiiqada nolosha. Qad kale ku xiga, ahlan wasahlan. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhaweynaa walaal, magaca? Abubakar waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Abubakar? Birmingham. Waa kusoo dhaweynaa Abubakar. Ahlan wasahlan Abdulxafiid, waa ku salaamay. Soo dhawa. Horta dhibaatada caawa laga hadlayo mawduucan, masalan caruurta ku dhalatay qurbaha oo Soomaaliya aan ku hadlayn, horta dhibaatada waxay ka socotaa magaciisa waalidka
واقرت ومعناها لما اللي يكره معناها والدك وح بدنه معناها كفش المي يعني والدك ان المي وحصبري ان سيدي مثلا ان عندي مثلا وقت معناها قرقور شر وحصبري صعدك وحصبري سيدي متقن النفطي معناها ما هو النفطي سوتي سنانها ان سيدي بكره حرتو سيدي متقن النظافه الشخصي لو كسبره ان سيدي متقن لو قبيسه سيدي وح وح كسر خطر اللي كاي راري وح اسمه واقرت لكن حركة قيب كلير ووالد وكفش من أهم جلسي إنه برو إلمي أفكه هويو لأنه إن والدك سيدي دبر لقد وحرك برقا معلم مركا أفكه هوي سيدي سوى المعلمين أفكه هوي وآباها إيه هوي ده مركا مركي متغانا من جلسي المها وآبه إنت بدن قولي وكم غني هاي أما شقاك مغنى هذا أما ميرك لك مغنى هذا هو يدن كنت هاي مشغول أرمك هلا إيه محاكو شيئا إن قبلك هو أصحابي لو يمد أما يهرع هذا أما يع أما يده إصاب بغضان أما تلفونه مشغول كنت هاي ومرك عروتي والساعات أحب أروح تلفزيون إي بلاي ستيشن عروت معنا تحدود معنا على الساعات أحب أيجي سكيل استشارة كسلان أما بلاي ستيشن كأما تلفزيون كمشغول بيجين معنا وادرين خطا عروت هاس إن ماشي معنا وحكم مقن إن مع النمذي ميل برلا هاي أفكهوي مرك أفكهوي وحاله برتا يرانته gurashada iyo socodka ilmaamka ay baranayaan iyo markii sidii loo kasbadan nafaqada shakhsiga iyo sidii cuntada loo cunaa afkooda loo bartaa marka ilmo jiro 12 sano hadii la baray afkooda kaas afkooda lama dhigi karo waa kaas waa luqad labaad oo cun ku barnaa afkooda waxa uu tahay yaraanta marka hadii oo waalidka aabaha iyo hooyada ilmaha markii ay yar yihiin ee macnaha ee kalaabta ee soo qaadayaan ee kacayaan ee ku faayaan gurashada ee kasoo gudbaan oo bilaaba in aray macnaha ku hadlaan oo kelmado laba iyo saddex markay isku xiraan ay barnaayaan markaas hadii waalidka aabaha iyo hooyada ilmaha ee guriga labadooda ay haadir ku yihiin oo ilmaha television iyo playstation iyo waxyaabaha lumaweel aan macnaha in xagga laga mariyo ilmihii iyo waalidka isa sheekaystaan for ka for ilmaha boqolkiiba boqol waxay noqonayaan ilmo af soomaali yaqaan laakiin abubakar abubakar ilmihii television iyo playstation iska mashquulisa ان اما معناها دك تاس دك مشو دك مشو ما شاء الله واقرت ابو بكر خط كجر ان وحن ربا ان مثال كسيه دد فربدان اني هيسس لا يابو واردينا ها حدث هي سيدي لا هي كسيه كو حرور 3 2 4 waxay noqdan bahaadane ha la hay kusiye ha mid oo weer oo inta badan laga yabinay hooyada la joogtay guriga ugu badan tahay primary school markay tagto reception tagto reception ka baxdo year 1 ay tagto oo intaas oo sano ay af ingiriis ku hadlaysay guriga markay timaadana kuwa ka waawayna af ingiriis ku hadlayaan hooyadu markay laba erey tiraahdo la fahmi waayna ama laga tago ama saar maxal yiraahdaa kuwa kale ay u sheegaan af qalaad ugu sheegaan oo taasiir ay ku sameeyaan maxay hooyadaas u qaban kartaa oo practical oo la taaban kara ilaa maalin walba inta soo fariisatay waqti looma hayo walaamadii waqti loo leeyahay waatan leeyahay soo fariiso af Soomaali baa lagu baraya aan hadii saayadii baa af Soomaali ga qoonsay saayad af Soomaali u baraysa soo waxaan ka hadlaynaa af Soomaali aan ka hadlaynaa waxa weeye gudbinta hadalka soo waxaan ka hadlaynaa qoritaan iyo akhris ma ka hadlaynaa sida ingiriisiga loogu dadaalay carabiga amaa sidaba labada dhinac hadii oo waalidka afka hooyo ama afka Soomaali oo ku liito taasi ilmahaas waxa noqonaya ilmo mutaqan la fursad ay ku baran kana afka yidan way dhiban tahay laakiin hadii waalidka macnaha muujisay oo macnaha ان اف سومالي يسوى ادري هاي او معناها حقو شيء او سومالي كسو رش كسو قبر كسو كر كسو وينادي والد كاس المها اف سومالي سيف عن اوبر كرام مك المها وين هدي اف سومالي في عن كو هبلين كو هبلين اف سومالي في عن سان اوبر تن كو ين اف سومالي وبر كرام لكن المي وا وين مر اف سومالي ولا بري واي دورتو سن اي غارين مك كو ين مثل اين بر كرام ابو بكر فروم برمنغهام واكو ما دعلني ثانك يو هاجا كاسو ابو بكر فروم برمنغهام خدك لو كخيغا اهلا وسهلا السلام عليكم السلام ورحمه الله اي قد بيقول اهلا وسهلا ولو قد بيه سو دول المغا محمد سولو مستر محمد ها ما سمعت خير الله يكفيه وان مقلع ودغيسنا تي في كا وحا كحدثين وارين اد وفيعن ورت وبرنامج اد وفيعن ثانك يو مركه وحا ويان ورت سيده ان حرورتا سومالي كو بارا لهاين waxay ku baran karaan oo macnaheedu sidoo kale sahlan oo wax loo fahmi karo wax loo bari karo waxa waa waan ognahay inay jiraan maalmo badan inay iskool aadayaan dugsi tagayaan taasii waa waaq wax jira weeyaan laakiin waa in maalin loo qabtaa hal maalin isbuuci maalin intii la suukeena arurta oo loo dhiga Soomaaliga oo loo qoro oo la fahantiyo macnaha oo buug
qoraal ah oo af soomaali ku qoran oo ka sheekeynaya af soomaaliga iyo waxyaalahaas ingaada iyo waxaas intii loo keeno ee ay waxay xiiseynayaan oo kale intii loo keeno oo loo qoro oo la fahansiiyo oo loo akhriyo oo ay ku fafalayaan maarag loo keeno buugga laga dhigo. Marka ma ku muuqataa xataa haddii sidaas u dhacdo ay suurto gasho arrinta aymanka sheegaysan masar maxamedow in loo baro si waxay yidhahdaan sida gamemko kale marka la ciyaarsiinayo xisaabtoo kale amase sinisko kale tooya loo dhiibaa ku saabsan maxaa la yidhahdaa waxyaalo fara badan marka saasoo kale in loo baro oo game ahaan loo baro oo wixii fan ay ilmihii u arkaan ay ku ciyaari karaan aysan u arkaynin amar ay fulinayaan cause the moment aad sii jeensatid ayaguna waa darab garaynaya wixii maxaa yeele amar bay ku socdeen bal ay qaraaca ka timaado si fanna loo baro maya sax way horta si waa runtaa weyaan laakiin waxay ayaga xiiseynayaan ayagoo markaasna maarata wixii xiise ahaan u sameynayaan ayaa waxaa fiican caruurta si tartiib ah inaad waxaa saas ugu dhaadhicisa doortooda iyo soomaaliya qiimahu leeyahay iyo inuu qofka soomaaliya midda ugu dhibka badanna waxa waaye horta aan isleeyahay aniga raayigeyga yani caruurta guriga badanaa ingiriisa loogala hadlaa yani tan oo saameynaysa caruurta taas weeyaan hadii adi af soomaali ku dhahaysa caruurta oo markaas af soomaali laa budda banaanka u baxayaan ingiriis way soo baranayaan way baranayaan ingiriiskaas kama dhumayo laakiin muhiimka waxa waaye in guriga af soomaaliga lagu la hadlo luuqadda af soomaaliga looga hadlo waxay oo maaragta ayagana waxay jecel yihiin lagu dhiirageliya yacni oo cunugii maaragta asaga wixii xiiseynayo wuxuu xiiseynayo camal oo jecel yahay aa u samaysid maalintii isbuucii hal maalin aad keliya maaragta barnaamijkaaseed u dejisid oo maalintaaseed aad dhahdid maalintan waxa waaye luuqadda af soomaaliga waxa lagu baranayay taana u baranaysaa buuggaas aa u dhigtid aad toosisid wax wuxuu jecel yahay adiga oo asaga xiiseynayo. Mr. Maxamed aad baan kugu mahadcelinaya, thank you. Mohamed from London. Line kaloo ku xiga, ahlan wa sahlan. Asalaamu calaykum. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow magaca? Uma Cabdallah. Soo dhow Uma Cabdallah. Xagee joogtaa walaal? Ya. Xagee dunida ka joogtaa? Bamahan. Ku soo dhoweynaya. Mahadsantahay. Soo dah. Hadda live miyaa ku jiraa qadka? Si fiican adaa ku jira Uma Cabdallah from Birmingham. Okay, jazakallahu alkhayr. Horta su-aal waxaa jirtay wiilka ka soo hadlay Birmingham aad weydiisay Abukar oo ahayd in ilmaha waaweynka haddii ay ku hadlayaan ilmaha yaryar English ay kula hadlaan hooyada keliya maxay qaban kartaa? Horta guriga sharci inuu samaysan yahay waa muhiim. Sharcigaasoo ah mar haddii albaabka laga soo galo yar iyo weynba inay ku wada hadlaan Soomaali. Talabaad, ilmaha yarka markay iskuulka aadaan saacado badan ay fadhiyaan, markay kasoo laabtaan mar kastaba horta dadka waaweyn waa inay ogaadaan ilmahan inay dad active yihiin ay waxyaalo badan xamili karaan. Waa in la siiyaa waqti oo ah guriga sharcigiisa wuxuu aynu Soomaali ku hadla, haddana activity looga dhiga habeenkii mustaac inuu cunugaasayta sheeko looga sheekeeyo. Ilmaha waxyaalahay jecelyihin waa sheekada. Ani ilma qabaa markaan dhahkaali waa idin sheekeynaa kii hataa game ku jiro waa kasoo orda wuu kuusoo fariisana. Markaas qaabkaas waxaa loo kubcin karaa af soomaaligooda ah ereyaal waaweyn oy aqoonin ina lagu sii daraa. Marka kabacdina waxaa dhacaysa markaas in ay ku su-aalaan ayaga hataa su-aalo wixi qaba. Habeen kasta marka cunuga haddii la siiya nusaac oo soomaaligiisa lagu kabcinaya gurigana sharcigiisa uu yahay inuu soomaali lagu hadla, de wax badan ay ilmahaasayta baran karaan. Okay, kuwa waanu garanay waa kuwaad gacanta ku haysay oo aad u aad sheegaysid. Su-aashan jecel inaan ku weydiiyo Uma Cabdillaahi from Birmingham waxay tahay adiga walaalaha kaloo daawanayaba, kuwan horay u garanayn af soomaaliga iyo iminkana ka caajisan inay bartaan, sidee loola dhaqmayaa, fursad loo siinayaa dadkooda ay kusoo dhexgalaan ayagoo la midabta koorin loo arar afkii garan maysay, dabadeedna aan naqaskaba iska saarin oo halkaa ku cabursan, dabadeedna laga yaaba inay ummado kale oo af garanayaan la saaxiibaan kuwaasoon dhaqankoodii iyo diintoodii midnaba wadanin? wallaahi taas waa horta waa wax adag, laakiin midda koowaad waxa waaye ilmaha kalsoonida in laga dhisto. Horta haddii luqadda ay ku hadlaan hataa ay jajabsadaan xagga kalsoonida in laga dhisto, afkooda hadday bartaanna ay muhiim tahay. Haddii afkooda aqoonin af kale aysan ku takhasusi karin, maskaxdooda in laga dhaadhacsiiyo. Halakin see uga dhaadhacsiinaysaa gabadha yaroo ay starka ingiliishka haysata inaad ku tiraahda af ingiriisiga waxba kama keeni kartid, waa inaad soomaali marka hore baratid? Horta taas su-aashaas waa adag tahay runtii. Marka hore basekeeda haddii la haleeyay cunugii gadaal maxaa laga daba keeni karaa? Waay gadaal marka waa su-aal adag taasayta in macalin loo qabto oo waqti la siiyo oo juhdi la geliya u baahan tahay.
Ma Abdullahi from Birmingham, thank you very much. Kaya bukada shada Ibrahim Shah, unu kaya mahad ilinna. Lain kalau kaya, ahlan wa sahlan. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa kusuru wina wala al-maga'a. Anda hafid wala al-maga'i wa hala ila Hassan Abdi wa hankaso wa aya Coventry. Hassan Abdi wa kusuru wina wala. Wala, jazakallahu khairan. Waxa loo baahnay runtii programka program aad loogu baahnay thank you ay weeye marka runtii anigu waxaan dhigi lahaa iyo ku dari lahaa in arurtu waxay u baahan yihiin kuriga time lagu siiyo oo midalan hal habeen oo kamida weega oo weegan digo kala hooyay aabo hooyada iyo aabo intay wada fariistaan arurtina la soo fariisiyo habeenka in laga dhigo horta habeen la wada casheeyo la wada sheekeysto la wada ciyaaro looga sheekeeyo carruurta marka habeenka sheekooyin hore sida dhegdheer iyo haddii ilaahay ku run yahay caraweelo iyo sheekooyinkaas aad bay u xiisaynayaan marka waxaad arkaysaa anigan waa waxaad moodaa inaan kusoo guuleystay arrimaha mucaasamo rabbina waana laftaydu aabbaha ama hooyada afkeeda ayay fiirinayaan markay sheekada ka sheekeynayaan runtii TV ma shidna mobile ma haystaan game ma jiro waxa weeye wax walba waxa weeye waxa la wada fadhiyaa dhulka haddii la doono meesha lagu wada cunteeyaa lagu sheekaysanayaa marka aad bay u tixgelinayaan u dhegaysanayaan bal xitaa la yidhaahdo inta la wada ciyaaro ciyaaro waxaa jira gobol walba Soomaalida caruurta ay ku ciyaaraan inta la wada ciyaaro la baro ciyaartaas la yidhaahdo cunugii ciyaarta ku fiicnaada boqor taaj yar inta hooyada eeb loo gelsho taaj yaroo la yidhaahdo aawa adaa boqorkaa meesha ama adaa boqoradkaa aad bay u xiisaynayaan waxaa kaloo jirta sabuurad inta lasoo dhex dhigo guriga loo qoro caruurta buugaag waxaa jira sheekooyin ama mahmahayooyin ama ma garanaysaa waxyaalo qosol badan oo sidii kaba calaf iyo sheekooyin u aasi ay ku qoran yihiin loo qoro caruurta qofku markuu wuxuu ku hadlayo uu akhri karo yacni wuxuu sixi karaa taladkiisa waayo marka caruurtan hadda yurub waxaa arkaysaa markaa jira iska waran inuu kuleeya waa fiican tahay haddaad waa fiican tahadaas marka aad u sheegto tiraahdo waxaad ka hadlaysaa waa dhegdig ma aha waa fiican tahay markaad tiraahdo gabar baad ka hadlaysaa adiga ma aha oo aad u qorto marka sabuuradinta meesha u dhigto u qorto oo uu akhriyaan caruurtu oo aad tiraa su-aal iyo jawaab su-aalaha ay ka jawaabaan ma garanaysaa habeen walba aad wax yar u qorto buugga aad kasoo gada meelaha magtada way yaalla magtadaa soomaalida o dhani loo soomaali ku qoran caruurta loogu talagalaa ayaa yaalla caruurta marka anugu waxaan dhihi lahaa oo aan tajarubeeyey oo aan hore usoo arkay waalidka inta la fariistaan waqtiga nuucaasa ha siiyaan oo yaan la dhihin iskuulkii biisi ku yiraba qur-aanki hadda masalan waqtigan oo kale waxaa laga yaabaa caruurta inay soo wada jeedaan oo guryaha ay joogaan timekan aan kula hadlayo iskuulna ma jiro dugsigana way ka yimaadeen laga yaaba inay 1 hour ama 2 hours hadda waxay ka dambeeyeen inay soo jeedaan holidayda lagu jiro marka runtii waxaan dhihi lahaa waalidiinta hadda daalana caruurta idbtda ama maaragtay baasaboorka caruurta waa luuqadooda iyo magaranaysaa ay yaqaanaane waana dogtay cabdixafid oo adaa iga aqoon badan niman badan aqoon yahanaho yurubtan jooga oo murabiyina iskuullada iyo jaamacadaha wax ka dhigay scandinavia waxay soo saareen cunugu markuu maahir ku yahay luqadiisa oo u dhashay ayuu luqadaha kale iyo waxbarashadana maahir ku noqda aada ugu fiicnada clever ku noqda xasan aan kaa yara dhexgalo cami waqti badan baan ku siiyey arrintaasna hore aan u sheegay bilowgii barnaamijka daraasaad la sameeyey yurubtan laga sameeyey caruurta ku hadasha afkooda hooyo luqadaha kale iyo waxbarashadu inay u sahladaan xasan may maqashaa weli aad iyo aad waan kula yara kaftamo waxaad ka dhawaajisay waxaad tiri sheekooyinkii soomaalida looga sheekeeyo marka saddex jir haddaad dhegdheer uga sheekeysay soo nightmar ku dhicimayso maya saddex jirka markuu yahay isagu markuu saddex jirka yahay kumaba jiro laakiin kuwa kale waaweyn oo dhegaysanaya cabdixafiidow kuwa ka waaweyn oo dhegaysanaya ayuunbuu eegayaa afkooda iyo siday ugu qosilayaan iyo siday uga helaan isaguna markiiba maskaxdiisa wuxuu galaa hooyo aabba waxay ka sheekeynayaan wax interest wax yacni aada u fiicano oo yacni inay yihiin marka waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu markuu 1 sano 4 sano gaaro inuu hadlo u bilaabo inuu isaguna caruurtii yacni bilaabo inuu ku noqdo yacni inuu xiiseeyo hooyo aabba kuwan ka waaweyn uga sheekeyn jireen waa gartay master xasan cabdi from coventry waa kaaga mahadcelina qeyb qaadashada barnaamijkaagan iyo dadaalka aad haysidba thank you sir
وهجاك أن هدي إلمها سيدة أم عبد الله أيو شاكتي يا حسن عبدي أيو شاكا لولا شاكا يستدى ودنا على تنشن كودي هاي سويسن كاسي جنسنين وحي كيني كرتا إن لا وضع شاكا يستو أو عروت شاكا دا يلو حدو السؤال أي كويديان أف صوماليك أي سكولي بان دبادنا إنجريس أي كدران أيو سكودي إن أي كفهمان دبادنا شاكا يرو معان أو فاميلي غو وقت إسلاقاتو أي هلكا كصوبحان وأوحو أبو صومالي كنت المامي جولدن تايم وقت الذهب وعروت هذا الله غارتو وهجاك أن دبر نقول قلنا خلاص كتلة فرد أهلا وسهلا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سولو ولا المجاعة ولا المجاعة جامع علي رحلة وأكسولو إلى مصر جامع جيت جوكتا وحن جو لندن أهلا وسهلا مركو هو رئيس وكم هاد سنة هاي برنامج كان ونعكسن عاد عاوة عاد aan ka wada hadlayno anigu waxaan ahay oran macallin iskuulada ka shaqeeya London midda labaadna isku dayay inaan wax ka qabto qadiyadatan oo ilmaheenni aan af Soomaaliga aan ku hadli karin waxaan kala u soo joogay wiil iyo ama yani ilmo iyo waalid loo kala tarjumaayo macnaha dhahaya anigu waalidkii ma fahmaye loo kala tarjun marka taa waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay luqadda Soomaaliga inay ilmihi bartaan ku hadlaan dibka jirana waxa weeyaan waalidku wuxuu ku hadlaa af Soomaali ilmihiina wuxuu ku hadlaya English labadoodu markay ay waxay noqonaysaa fahamku waa haaf haaf si arrinka looga gudbo waxaan u baahanahay in wax laga qabto hal qof wax kama qaban karo hal waalid wax kama qaban karo aadi bulsho ahaan in lagu wacgeliyo wax laga qabto anigu maxalan waxaan isku dayay iskuulka aan joogo waxaan ka codsaday in ilmaha loo sameeyo la baro luqadda Soomaaliga waalidkeena aan la hadlay aan iri in ay la hadlaan iskuulkii in iskuul luqadaha laga baro laga midigo xaq ayayna u leeyihiin waxaan ku guuleysanay in laba sano gudahooda mar Saturday-dii oo kale luqadda Soomaaliga ilmihii la baro iyadoo waxyaabo kale intervention ah oo maxalan maski iyo kale loo dhexgelinayo sanadkaas waxaan ku guuleysanay sanadka dhamaadkiisa inay ilmihii awoodaan inay qodobka Soomaaliga ku jeediyaan marka waxaan u baahanahay waalidkii kow oo isku duuban labo bulshadii ay diyaarisa manhaj ilmihii wax lagu baro saddex in ilmihii sida Ingiriiska iyo maaska tuition kan u sameyno ay maaragtay muxuu ahaa waqti la siiyo ilmihii la baro markay yar yihiin markay weynaadaan qaab gooni ah in loo baro laakiin haddii aan anagoo dhan aan isku duubnaanin oo aan luqadii ilmihii aanan barin ilmihii waa dayacmayaa intaasan maaragtay waagaag macallin jaamac aan igu yara jir khadkaado raali waa kaaga mahadcelinayaa dadaalka aad samayseen waxa jira iskuulo qaarkood pilot project waxa la yiraahdo loo sameeyey inay GCSE da af Soomaali ku qaadan karaan oo marka la dhaqan geliyey laakiin hadday hooyo soo wacan soo kale u sheegaysay inanteeda GCSE bay ku qaadataa maryan I think inay hayd bay ku samaysaa ama safiya ma kala xusuus qofku ahaa iskuulo waxaa sameeyaa jira iskuulka GCSE marka ku sameeyaysid waa ilmo waxaan ka hadlaynaa 14 sano 15 sano maraya baan ka hadlaynaa macallin baa tahay inkastoo la noo qeexinin iskuulada aragtay inay yihiin kuwa sare iyo kuwa hoose kuwa yar yar ee iskuulka tagaya primary iskuulka tagaya sidee loo bari karaa afka hooyo ugu sahlan hadii waalidiinta in badan oo kamida markay iskuulkii ka soo baxaan ama malcaamad la geeyay caruurtii malcaamadana ma ahan inaan eedeynayo ama u soo jeedinayo eedeyn bal af Soomaaliga ka muhiimsan tahay laakiin loo fiiriyo waxa la yiraahdo waalidiinta ay halkaas la aadeen caruurtii ama situation lala aadayo waalidiinta oo isku duuban iskuulkii aysan joogin aan oranaynin caruurteena waxaan rabnaa luuqadeena in loo baro iskuulkuna arrintaa facilitate garay haddaan waalidiintii cod buuxda laga helaynin oo 150 qabaa'ilo iyo calamaan iyo kooxo kala duwan maxay tahay loo kala baxsan yahay oo siyaasad ahaan iyo maskaxiyan loo kala duwan yahay sidee loo helaa ummad ayatiinkeeda u tashato oo ubadkeeda u tashato marka macallin marka ha halo macallin jaamac waxa weeyaan marka koowaad waxa weeyaan luqadda Soomaaliga waagi hore waxaa jiri jiray asset language oo laakiin ay GCSE ahaan ay u geli jireen laakiin luqadahaas asset language ko dhan waa la joojiyay mana jirto luqad Soomaaliya oo GCSE lagu geli karo xilligan la joogo
only way lagu soo celin karana waxa weeyaan inay bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed ay pressure ku saarto exam board ka in luqadda Soomaaliyeed dib loo soo celiyo laguna daro luqadaha la ogol yahay taas waa mid mid labaad waxa weeye ilmaha yar yar qaabkee loo bari karaa ilmaha yar yar waxa loo bari karaa ilmaha waxa lagu booriyaa reading ka akhriska sheekha xariiryo yar yar ayaa jira oo ay ilmuhu ay yaqaanaan oo iskuulada dugsiyada hoose ama dhexe laga akhriyo oo levels kala leh kuwaas ayaa waxa la isku dayayaa in loo turjumo markii loo turjumo af Soomaali ahaan loona akhriyo af Soomaali ahaan ilmihii dhageysigaas ayay ku baranayaan kadib qoraalka gadaal buu ka imaanaya ilmihii vocabulary badan markuu hayo English iyo Soomaaliba labadaba isku hayo ilmihii wuxuu noqonayaa hadhowdii qoraalka Soomaaliga sida ogtihiin aad iyo aad u fududahay la barto qoraalka laakiin waxa dhib badan maaragti muxuu ahaan ku hadalkii ama micnihii qaabkaas loo waxayn karaa annagoo isku tagna oo aan dugsiyadii qur'aanka aan dhigno lagu daro laga dhigo maado gooniya Soomaaliga tuitionadana aan ilmihii aan ogolaano 5.10 in kala waxay manhajna diyaarsanna aan isku dayno inaan helno intaasaan uga bixi karnaa laakiin qofkii waa hagaag macalin jaamac waxaan rabaa inaadan fadlan ka bixin maadaama macalin aad tahay barnaamijka laba daqiiqa ka hadhay daqiiqad kalaan ku siinayaa wixii fikriga oo talo aad usoo gudbinaysa soo gudbi dabadna waan soo qabirayna haddii laa yiraahdo macalin jaamac sax waa ku maqlaya laba daqiiqa barnaamijka hartay baan ku yiri marka hore inaan daqiiqad ku siiya maadaama adigu aad macalin tahay aad maaragtay wixii la dhiilgaraynaysid kuwan iminka waxbarashadii meel heer sare ka gaaray oon u arkayn af Soomaaliga inay u baahan yihiin ayagii guursado caruur yaryar dhalay sidee ayaa ayagii loo soo celin karaa af Soomaali loo bari karaa ama ayagii wax u bari karaa maadaama ayagiisan aqoonin waxaadan haysaninna adigu la cidna lama wadaagi karti ayagii ma haystaan yaa eedan iyo mas-uuliyaddan iskale waxaan kuugu darayaa Siciido Jaamac nuur oo facebook nagala soo xiriirtay waxay tiri abti dadka soomaalida anu aragtideeda waxay tahay bay tiri daayarta soomaaliyeed ee yurub iyo qurbaha ku dhalatay ee joogta mas-uuliyaddooda waxaa iskale afka aan ku hadlaynin waalidiinta ayaa iskale excuse-na ma lahan qof aan af Soomaali ku hadlaynin oo weyn ra'yigaas gabadhaasaa qabtay ay inkastoo email aad u dheeray soo qortay fariin aad u dheeray soo qortay haddii ayagii baysan afkii marka hore garanayn ayagiina caruur dhaleen in la aamusiyo la yidhaahdo af Soomaali kuma hadlaysaan oo mardii wax lama wadaagi kartaan maysan dhaaminin in lasoo dhaweeyo oo fursadna loo siiyo afkooda inay bartaan inta ka horeysana afka ay ku hadli karaan ay ummaddii kula xiriiraan oo ummaddii ay ka mid noqdaan aada u mahadsan tahay fursadan aad i siisay dembiga qayb way ku leeyihiin waalidka laakiin kulligood ma wada lahaa laakiin intii farta laysku fiiqi lahaa nin walba oo la oran lahaa adaa dembiga leh adaa dembi leh waxa weeyaan ilmihii way baran karaan luqadii waxaa jira dictionary aad iyo aad u qiimo badan oo soomaali iyo englisha iyo english iyo soomaali ah dictionary-yadaas in la badiyo ilmaha la siiyo labo akhriskii aad u fudud yahay af soomaaliga iyo qoristeedii ilmihii la baro marka lagu dhiirigeliyo oo la waxeeyo macalin jaamac waqtiga iga dhacay inaan intaa kugu soo gabagabeeyaan jeclahay fursad kale inaan ku siiyo jeclahay laakiin way ii suurtagal wayday ka raali noqon waa ku mahadsan tahay waa hagaagkaas macalin jaamac waa sidoo kale waxaan jeclahay naciima facebook in aydan u mahad celiyo laan u afkayga oo ku faraxsanahay broad baan ku ahay waqtigaa diiday inaan ka wada gaarsiino waa hagaag dhinaca farsamadu waa calinaaji iyo weliba cabdirashiid rashka farsamada guul axmed daahir baa noo fadhiyey barnaamijka waxaa idinsoo saaray cabdalla wariye maxamed saciid asaxaaf ayaa qeyb weyn ka ahaa isagoona naga caawiyay aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo cabdixafiid maxamuud jaamac ayaa idinla socodsiinayay intaanu kaloo kale dib u kulmi doono taqwada ilaahay midnimo asalaamu calaykum waraxmatullah